قدوميها هيدا مارين تمسيبوين كقرن كمدن محمود معلن عبد الله يا مانت مقالة مقدشة كده فري شركة بنبحة يدي بوجست هولها صدمة كاس أو صعندون مدرسة دحشاء وجدت كبنبحة يا أهجر فينتها هوله صدمة أقرب صومي سنة كان سيدا ماني إلا بدو كن صدح يلا بعتن إن له القرش السياسي أو شقده هيدا الودر دركليو ده جنته شقده هيدا وحنا جوب جو كأها شركة قدوميو كحجان كهيدا مارينتها دكتور أحمد عبدي آذن لطلياش هاي أدى غاسمياش وحياها كالدوان يقار كمي دهول وذينا ده هاي أدى ما لنتا كوباد إبنباحا إياه لصوبان ديجاي دوضا اللوغة هاللي يسيدا أغوان أكسن إشقادة هاي أدى اللو در درقلين كرو قدوميا هاي أدى مارين تبسيبوين كقرنك مدولا محمود معلن عبدالله أياش يجي إن شركان أو يهي ميد إسلا حسابتان أه أو اللوغة دو ده يو وحا أوهير قلي هاي أدى gudoomiye ku xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka dr ahmed abdi aadan ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan iyo muhiimadda laga lahaa maanta waa taariikhda ilaa 22/12/2023 waxa noo qabsoomay oo noo furmay shir ama kulan ay isugu timid hay'adda ama maamulayaasha hoggaanka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed shirkan ama kulankan wuxuu daaran yahay in hay'addu ay dib u fiiriso sanadkii iyo dhowrkii bilood ee ay jirtay wixii uu qabsoomay iyo xaaladdu meeshay marayso inay qiimeyn ku sameyso isla markaana ay dardar geliso shaqooyinka qaran ee loo eegmaday ee ay hay'addu ku hawlan tahay waxaan ognahay hay'adda maaraynta masiibooyinka soomaaliyeed inay xaalad adag iyadoo jirta la abuuray oo ay ahayd in maaragtay abaartii 2022 laga cabsi qabay ahayd xilli roobaadyo dhowra oo markaa baaqsaday roobkii iyadoo abaartaas marka la sameynayay hay'adda maaraynta masiibooyinka ay inay macluul wadanka dhacda looga baqayay waxa aan halkan isugu nimid inaan dib u fiirino oo qiimeyno wixii noo qabsoomay iyo wixii naga maaragtay laga gaabiyey si aan markaas u dardargelino shaqooyinka soo socda ee qorshayaasha aan maaragtay higsanayno 2024 shirkan waxay isugu yimid dhammaan howlwadeenada gaasimo waaxeedyada guddoonka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo shaqaalaha la taliyayaasha iyo shaqaalaha koorka ee muhiimka ah ee hadda ka tirsan waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in 2023 soo socota halkan aan si fiican ugu lafa guro ugana maaragtay wada hadallo waxyaalaha noo qabsoomay iyo waxyaalaha u baahan inaan qabanno iyo qorshayaasha istaraatiijiga ah ee aan beegsanayno ama higsanayno ee sanadka soo socda 2024 waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in aan guul ku dhammaado shirkan iyo isu-imaatinkan hay-adduna insha allahu tacaala ay ka gudubto waxyaalo badan oo markaas horyaalla oo ay shaqooyin fiicanna qabato oo ay maaragtay sidii shaqooyinkii qaranka ee loo eegmaday sida habsami leh ay u fuusho maxamed soofaysan shabeelle tv muqdisho